walaalayaal waxaa ila joogto maamo soomaaliyeed oo wiilkeeda ka xanuunsan yahay goob walbo caafimaad oo muqdisho ahna geysay waxna loogu qabo waayey maanta waxay naga codsatay in muuqaalkan aan saaxiibada la wadaagno bliis ugu horeyn adiga hadda daawanay muuqaalka waxaan kaa codsanaynaa inaad sheer garayso oo aad saaxiibadaada gaarsiiso haddii aad caawi kartid soo caawi haddaad caawin kara muuqaalka sheergaray si asxaab badan uu u gaaro soo dhowo magaca walaalayaal oo muslimiinta ah wiilkaana iga xanuunsan isbitaal kasta waa geeyey wadnaha waaye xanuunkiisna hadda mootadaa saaran mootada hataa nin igu soo jejiy waa waayey marka walaalayaal oo muslimiinta ah inaa isoo kaalmaysiina u baahannahay cunugan waa ku dhashayaa leedhahay meel geydin ma laha dugsi wadnaha waaye waa ku dhashay wadnaha waxaa leedahay wadnaha dhiigaa shubaayaa waa kanaa warqadiisa wadnaha dhiigaa shubayaa leedhahay waddankan wax malooga qaban karaa leedahay ma soo kari hataa kormuu istaaga kariya marka saxaarada iyo kaada hataa waxaa uga qaadaa tuunji aa u dhigaa aniga iyaa dhala aniga iyaa dhala hooyadiisa aniga waaye marka aabo xamaal waa iska xamaalito wax anagu hadda u tar karna ma laha waddamahaas koraa wax loogu taraa leedahay marka waa iska sidaas lacagta aniga ku daabaya iska dhaafay hataa raashinkeenaa dhibka sugun marka waxaa u baahnaa inaa oo gorab leesiyo walaalayaal laba iyo toban sano u jiraa wiilka laba iyo toban sano waa ku dhashayaa leedahay saa'idkiis hadda waxaa naqday bishaan sideed waayo oo ana sariirta ku haayo oo ana qaadaayo dhigaayo oo waxba si ana yeelaay laheen walaalayaal oo muslimiinta waxaa u baahnaa inaa gurab isiisiin oo wax igu soo tartiin ilaahay dartiis inaa wax leegu soo taro cunugan number waa leeyahay furaa waa shan eber saddex afartan iyo afar labaatii saddex furaa waa shan eber saddex afartan iyo afar labaatan iyo saddex asxaabtawaad u jeedaan maamadan way idiin dan sheegatay dadtay duruufta laiskuma naco maanta wiilkeeda ka xanuunsan adiga haddaad xanuunsanaa lahayd ma jeclaa leeyin in hooyada oo dhibkula marayso lagugu fiirsado sidaad adiga nafsadaada iyo waalidkaada aad ugu damqanaysay walaalkaa ayaa loo baahan in qofka kale ee walaalkaa xanuunsan aad ugu damqatid waxaa jiro shirkado waaweyn oo tikidyada gooyo waxaa jiro ay shirkado caafimaad dadka ku qaado walaalkan dhibaataysan oo maamadan ay dhashay waxaa lagaa codsanayaa haddii aad caafimaad dad ku qaadid haddaad xataa tikid aad u gooyi kartid in tikidka aad u goyso haddaad lacagta caafimaadka ku bixiso aad ku caawi karto aad ku caawiso qof walba muuqaalkan daawado ha sheer gareeyo hadda waxaan kasoo hadlayna waa bajaajka dhexdeeda xitaa maamada way deji weysay oo waxay dhaaday iyada xataa waa ku dhibaatootay cunuga muddo badan uu xanuunsan yahay laba iyo toban sano jiraa sooma markaad aragtana uma malaysid in laba iyo toban uu jiro jiraa sidaan ka dhigtay waddanka la dhahay wax waa lagu qaban karaa magaciisa maxamed waay waddanka oo wax loogu qabo karin waa soomaali kan loo qaada wadamaha kor waaye leedhahay magac ma lee sheegin laakiin wadamaha kor waaye leedhahayhindiya leedhahay hindiyo hindiya loo qaadi karaa leedhahay marka arin saas waaye waxaa jiro kambaniyaal ku shaqale waxaas oo dadka caafimaadka u qaado qof walba waxaan leenaa soo caawi durdur ayaa nagala socoteen wixii aad ugu talagasho waxaad ugu soo diri kartaa taleefanka ay iyada sheegtay korna waa soo saari doonaa cid walba waxaa leenaa soo dhowo sheergarey muuqaalka walaalkaada caawinta iska qayb qaadaadmaasta waxaan ku suganaa soomaali specialist hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer bishaaro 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 macaamiisha isbitaalka somaali specialist hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabadda bisha barakeysan ee ramadaan awgeed
خیمه دمیستن ایا سعند دن تا این دلوب بود جرو بیش برکسان رمضان ایدا ایلکه ها هرای لوگو حرفن جرای بقال یکون تن دلار هاتن لگه دگای بقال توان ایشان دلار کاری هزب حال که خوف کدونه یا این لاهی را تعب کمد ایلکه ها ساله کارو کله آموز و کله لگه دگای کلیا سیتون دلار فرصت دن ایا و حکف ایدیسند کرا دلیل یاردا اسکو جرا حبله یویلش کواسی و جعل این ای قرحیان افکود سیدو کله و حکف ایدیسند کرا داد کووین یلمان معامش اسبتال کقیبه دکل دوان هدف فایدیس و عن فرصتان آیا لگاگا صور مارین اسپیتال کسومالی سپشالیستی هسپیتال. اصحاب یوتیوب لکه گناه ای صور شدی سعودی سی واکن گنی وای دک صور محکل حرا. و اسپیتال کوی علا حافظ دکی بی بی دکمه تو خودن مقاله دم مقدسه. این تو اوده هست از گزیه د تربون ک یو کی بی بی. اما وعویی این تاسی در معلومات تلفن برده شرکت کاغذ مقدا. Okay.